waxaa wax laga weydiiyey bal ka waran haddii aad adigu u xiisilahayd waagii singalnimada ma jirtaa hal shay oo aada u xiisayso waxaana uu ku jawaabay haalka habeen ee aan markaa sida sharci darada ula seexanaya haweenka ayaan aada uga xiisay buu yidhi imraan haashimi oo ka mid a atoorayaasha loogu jecelyahay marka ay noqoto dhanka aflaamta booliwoudka haddaba muuqaalkan waxaad ka daawanaysa jeaalka horseed hunn medi waaakacosanay in aad sbribsaarato sidoo kale furato gambreelka si muuqaal xiiso badan ay kusoo gaaraan daawad dhinaca kale hhilmaam in muqaalka aada l saarto si saaiib badan gaao bilon barnaamijka cavwitkaran oo aanu maalmahan xalqado wawacan ka samaynn ayaa haatan waxaanu ka diyaarinaynaa jilaaga kale ee caanka imraan hashimi kaas oo si weyn loogu yaqaano aflaamtiisa dhunkashada haddaba su-aalo aadau xiiso badan oo la weydiiyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa oo aad ka heli doontaan sida xiisaha leh uu markaasi uga jawaabay imraan haashimi oo aadumoodo inuu aada ugu soo diyaargaroobay ayaa dhinaca kale waxaa banaamij ka kala qeybqaadaaya mahiisbad oorctr kale oo caan ah markii ugu horeysana waxaa la weydiiyey bal cida markaasi noloshaada wax ka badashay dhanka aflaamta marka ay noqoto waxaana uu ku jawaabay in fikrada dhunkashada shaasada uu igu dheliyay mahiisbad oomarkaa ag fadhiya kadibna ay badashay gebi ahaanba noloshiisa aflaamtawaa kan isago oo ka jawaabaya dhinaca kale waxaa wax laga weydiiyey haddii aad dadkan soo socda aad geli lahayd guryahooda ama sariirtooda maxaad ka heli lahayd waxaa lagu bilaabay seef cali kaan waxaana uu ku jawaabay in karena cabur laga heli lahaa halka sidoo kalena salmaa qan laga weydiiyey waxaana uu ku jawaabay in jenis iyo waxyaabo kale laga helilahaa angaaado markii hore uu ku bilaabayna waxa uu ku jawaabay in laga heli lahaa dictonary markaa wax laga baarto dhinaca kale waxaa wax laga weydiiyey oo aad iyadana u xiiso badnayd jilagani marka lagu magacaabo imran hashimi waxaa wax laga weydiiyey bal dadkan soo socda iyaguna aflaamtooda waxa ay adiga aada uga wanaagsan tahay rambeer kabuur ayaa wax laga weydiiyey waxaan kaga wanaagsanahay dhanka dhunkashada ayuuyihi heriti rushan ayaa wax laga weydiiyey waxaana uu ku jawaabay inuu kaga wanaagsan yahay jilitaanka aflaamta jaceylka dhabta ah soo bandhiga isla sidaasi oo kale karan johar waxa uu u dhexgeliyay su-aal kale oo dad badan aan filayo in ay ka heli doonaan oo ah bal ka waran dhunkashadadi ugu wanaagsaneed ee markaas aad ku dhunkato atriska aada jniatrs laao ayuu usoo qaatayt e wana ku dhunkado shaasada halka sidoo kalena malika sarwad uu ku tilmaamay inay aheed tan ugu xun maadaama la weyiiu dhunaumduamqo la amaawaa u jaaaain malikasad aytaay awars dhinaca kale imran hashimi waxaa wax laga weydiiyey hal shay oo aad u xiistay xilligaagii doobnimada bal haddii aad inoo sheegto waxaana uu ku jawaabay in uu aada uga xiisay habeenadii ama waxa layidhahd enight standga ama hal habeen in aada baashaasho oo aad markaasi soo tumato marka imraan haashimi jawaabta uu bixiy xitaa waxay ka aamusisay imraan hashimi marka loo eego karan jowhar iyo sidoo kale mahiishbaad oo dhinacooda fadhiyay waa kan isagoo karan jowhar weydiinaya su-aashan cajiibka ah dhinaca kale waxaa wax laga weydiiyey bal waxa markaasi uu kula talinayo xidigaha sida rambirka buur oo kale waxaana uu ku jawaabay inuu kala talinayo rambiirka buur inuu iska dhaafo haweenkan faraha badan iyo qaabjilinka haweenka uu marwalba uu isku dayo inuu sameeyo oo uu cadaadis nafsadiisa uu saaro iyadoo uu sidaas uu kula taliya debika batcon waxa uu kusheegay in ay lumisay rambirka buur halka katarina kevena ay lumisay rambirka buur laakiin su-aasha ugu xiisaa badan markaas tan laga tago muuqaalkan daawo isna bal isagoo ka jawaabaya laakiin su-aasha ugu xiisaha badan waxa ay tahay marka la weydiiya yaa jeclaan lahayd atriishadeed jeclaan lahayd inaad la samayso jacayl ama romantic dat shukaansi I mean, jacayl inaad la samayso waxa uu ku jawaabay katrina kaef maadaama katrina k ay kamid tahay atriishooyinka loogu jecelyahay dhanka shirkada bowluudka waxaana moodaa jawaabta uu bixiyey inayd mid cajiib oka yaabisarjisaga haddaba muuqaalka maanta intaa ayaan ku ekeyneynaa iyadoo kuwan ay ahaayeen su-aalihii ugu xiisaa badnaa ee la weydiiyay imraan xaashimi intii barnaamijka uu kasoo qeybgalayay subskribe saarahu sed phanny media sidoo kalena janalka furagambaleelka si muuqaalle xiiso badan ay kusoo gaaraan muuqaalka hilaawo inaada leeg inoo saarto maasali daawadee